foolka fool waa barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkaana waxaanu ku soo qaadaynaa mowduuca halka dhagaysu yahay hoggaaminta iyo hoggaamiye isbeddel hoggaankiisu keeni karo sida lagu heli karo. Waxaa marti noogu ah Dr. Saciid Cali Shire, waa nin aqoonyahana oo xarumo cilmi baarisad oo kala duwan iyo la talin ku sameeyey waddamada Norway iyo Ingiriiska. Waxa uu sameeyey 3 shahaado oo 3duba ah shahaadada heerkeeda dhexe. Waxay kala yihiin ganacsiga caalamiga ah, dhaqaalaha islaamiga ah, iyo maaliyadda caalamiga ah. Waa nin qoraaya oo buug kala duwan ka qoray arrimahaasi. Saciid, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool. Mahadsanid Maxamed. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kugu dhaliyay inaad wax ka qorto mowduuca hoggaamiye? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وغورين وحان ربا إنان كاقم بها النقم مرتقات كاي سميسي عسماد أغسو عسنتي برنامج كان فول كفول ودبهانتي برنامج سيدا طيحي وغد حفتي ما برنامج تاتي في يدك بحا صومالي دا مارك أولا أديقا يبها دا يونيفرسال بوايدين مها النقيا تذال كينا محمد ومحا يقول لي برنامج كان إنان قربوغان ودبهانتي وقت بدنا قاتي waxaad arkaysaa hadda ofirsitid ummadda Soomaalida ah waa ummad Ilaahay u sadburiyey nimcooyin fara badan siiyey wuxuu Ilaahay ku abuuray dhul midka ugu fiican dhanka jawiga juquraafiyada nimcooyinka kale wuxuu Ilaahay siiyey diin midka ugu fiican wuxuu ka dhigay dad muslimiin ah oo islaamnimada iyo iimaanku waa nimco haddana Ilaahay kama dhigan firaq kala duwan wuxuu ka dhigay hal ummad oo wada ah sunni ah oo hal madhab haysata oo caqidadoodu inta badan fiican tahay wuxuu Ilaahay misanayna ka dhigay hal qoys hal qoys oo isku hal luqad isku hal dhaqan isku hal taariikh ayuu Ilaahayna ka dhigay ummada marka nimcooyinkaas leh waxa la rabay sida dayax uga dhaxiftiimo qoraxda inay caalamka uga dhaxiftiinto nasiib darro masiibooyin midba midka kala kor saaran tahay mugdiyo ayay muddada u dambeysay ilaa intuu soo galay gumeysi ugu dhex muquureysay gumeysigii Talyaaniga Ingiriiska yimi intay dili kareen bay dileen intay baabiin kareen bay baabiyeen waxay duleen kareen bay duleeyeen mana hinta taariikhda aakhiriya markeenu xogaal madaxa la soo kacanay oo xurriyadii helay oo lugaheena ku istaagnay ayaa xukunkii military ku yimid waxaa misna yimid nimankii warlordada ahaa oo loo bixiyay ragga qaar kiis Cali Ismaaciil oo kale ugu yaraan taajiriintii geerida iyana waxay dili kareen bay dileen waxay qixin kareen bay qixiyeen waxay duleen kareen bay duleeyeen xogaagii badbaaday nimankaas taajiriintii geerida qaar abaaro baa helay iyo macaluul iyo dayac darri meelaha ugu dhinteen qaar maanta waxay ku sugan yihiin xariiq qaxooti oo duruftooda Ilaahay og yahay intii hartay maalinba maalinta ka dambeysa gumeysi horla iyo masiibo horla imaanayso waxay dili karaan dilaya waxay baabi'in karaan baabi'inaya marka markaad aragtid yacni ummadda nimcooyinka Ilaahay siiyey oo duruufaha soo martay markaa taariikhdooda iyo xaaladooda aad qiimeysid waxaa kuu soo baxaysa in masiibo weyn hortaagan tahay marka time dheer baan darsayay mowduuca hoggaaminta waxbarashada qayb ka ahayd waa kusoo shaqeeyey marka time dheer bay u qaatay inaan analyze gareeyo duruufaha Soomaalida iyo challenge-ka ka hor yimi iyo mar walba meeshay wax ka khaldameen marka markaan waxa isu geeyay ayaa arkay in baahi weyn loo qabo Soomaalida inay fahanto hoggaaminta haddeenu fahanno hoggaaminta waxay la mid tahay inagoo noloshii fahanay bini aadan noqonayno ilaa aynu fahanno hoggaaminta marka waxaad dareentay inay tahay waxa maqani waxaasoo nimca ah iyo waxaasoo dada iyo waxaasoo isku ekaanshaa waxaa kharibaya inay yihiin hoggaamin la'aan hoggaan xun ama hoggaan la'aan waxaad buuggaaga hoggaamiye ku soo qaaday in hoggaamintu tahay mowduuc loogu hadalhaynta badan yahay looguna faham yar yahay maxaad uga jeedaa waa mowduuc loogu hadalhaynta badan yahay markaad laga hadlayo cimriga hoggaaminta waxaa la hoggaaminta waa ka da'weyntahay aadamaha quraanka waxaad ku arkaysaa eebbe subxaanahu wa tacaala intu soo abuuray nabiyullaahi aadam inuu malaa'igta u sheegay inuu abuurayo khaliifa wa id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaa'ilun fil ardi khaliifa mufasiriinta qaar keed khaliifa waxay ku fasiraan hoggaamiye marka hoggaamiyuhu insaanka waa ka da'wan yahay marka aragtid baa xadda buugta laga qoro markii ugu dambeysay aan fiiriyay Google iyo kambaniyada gada buugta hoggaaminta waxay gaarayeen 1 milyan oo buug jaamacadaha lagu darso daraasadaha marka aragtid marka baaxidda cilmiga laga sameeyo misna ilaa hadda layskuma waafaqsanaa micnaha kalmadda hoggaamiye layskuma waafaqsanaa marka iyadoo ah mowduuca ugu cimriga weyn buugta ugu badan laga qoray lagu hadalhaynta badan yahay meel kasta magaceedu ku yaala misna kalmadda ilaa hadda qeexideeda laysnama fahansanaa marka xikmadda ah waa mowduuca loogu hadalhaynta badan yahay looguna fahanka yar yahay waxay ka timi meeshaas hoggaamintu waa mowduuc complexa waxyaabo badan kulmista taas waxay keentaa inay adkaato waa tahay maxaa lagu kala gartaa hoggaamiye wanaagsan ama hoggaamin iyo maamul
hoggaamiye wanaagsan iyo maamulo wanaagsan aad badan ka aragto u dhig. Maya, way kala duwan yihiin. Hoggaamiyaha wanaagsan iyo hoggaamiyaha xun waa kala duwan yihiin. Hoggaamiyaha wanaagsani waxa la yiraahdaa hoggaamiyaha fiicani waa saldhigga horumarka. Yacni ummad aan hoggaamiye fiican lahayn ma horumarto. Hoggaamiyaha fiican waa horseedaha guusha. Waxaa la dhahaa waa caqliga iyo cududa ummadda. Waa kay ku mirmaan garaadka iyo geesinimada ummaddu. Waa kan magaca ummadda sare u qaada oo ku qoran looxaadka taariikhda. Hoggaamiyaha fiicani yacni wuxuu qaabeeyaa hiraalka, dadku dhiirigeliyaa, wuu jiheeyaa, wuxuu leeyahay hami sare, wuxuu leeyahay aqoon iyo waayaragnimo. Yacni haddaad aragtid adduunka waddan horumar sameeyey, waa waddan helay hoggaamiye fiican. Haddaad aragtid shirkad horumar samaysay, waxaa marka laga hadlayo horumarka dowladaha developmentiga, boqolkiiba 10-15 waxaa la dhahaa waxay ku xiran tahay hoggaamiyaha iyo tayadiisa. Ummaddii heshay hoggaan fiican way horumartaa. Marka laga hadlayo shirkadka, 25-30% 25-30% kobaca shirkadda, faa'iidaday samaynayso, saamiga ku leedahay suuqa waxay ku xiran tahay hoggaamiyaha. Marka dadku hadday awood u yeeshaan inay arki karaan, soo sanji sooci karaan, muuqaalkiisa garan karaan hoggaamiyaha fiican, markaasaa waxaa u bilaabma horumarkii, nabaddii, cadaaladii, wanaagii inay ummadaha la noolaan karaan markaasay bilaabataa. Hoggaamiyaha xumina waa inta opositkeeda, wuxuu horseedaa burburka, jahwareerka, masiibooyinka Soomaaliya ka haysto dhan waa horseeda hoggaamiye xun. Dhinaca shirkadka, shirkadda markii hoggaamiye xun ay gacanta u gasho, waxaa ku bilaabma burbur, faa'iidadooda hoos u dhacda, percentage suuqa kulahaydoo lumisa. Dowladahana waa saasoo kale, markii hoggaamiye xun ay gacanta u gasho, dhaqaalaheeda burbura, mujtamaca burbura, siyaasadahan bay burburtaa, strategically bay burburtaa, ilaa marka dambe sida Soomaaliya kale ay noqoto meel la yiraahdo waa waddan ay u dhammaataan mustaqbal lahayn. Waata hadalkaaga waxaa ku jiray hoggaamiyaha wanaagsan sida loo sinjisooco. waxaan ku weydiiyey hoggaamiye wanaagsan sidee loo soo saari karaa, yaase soo saari kara? Waa taa su-aasha ugu muhiimsan. Waxaa la yiraahdaa waxay qaadataa generations, bulshada, waqtiga, hoggaamiye kale, yaa soo saaray hoggaamiyaha wanaagsan? Intooda qayb bay ka qaataan. Hoggaamiyuhu maaha alien qof yacni wax dabadda ka yimaada, maaha ummaddu kasoo dhex baxaa dabcan. Ummadda marka qiyamkeeda iyo nolosheedu qayb bay ka qaadataa inuu hoggaamiye fiican kasoo dhex baxo. Hoggaamiyaha inuu hoggaamiye fiican soo baxo waxay ku xiran tahay taariikhda ummadda, suugaanteeda, dhaqankeeda, nidaamkeeda waxbarasho, duruufaheeda, xaaladu qayb bay ka qaadataa inuu hoggaamiye saxdaha soo baxo waqtiga saxdaha. Marka hoggaamiyaha waa cilmi la barto. Waxaad arkaysaa dowladuhu waxay leeyihiin barnaamij iyo jaamacado institution soo saara hoggaamiyaashii mustaqbalka. Shirkaadku waxay leeyihiin waxa loogu yeero leadership development program, waa barnaamijka soo saari lahaa hoggaamiyaasha mustaqbalka. Hoggaamiyuhu wax iska yimaada maaha, waa wax ummadda oo dhammi ay isu taagto sidii loo helo hoggaamiye. Maxaa weeye mas-uuliyadda ugu weyn oo hoggaamiye u qabta? Hoggaamiyaha mas-uuliyadda ugu weyn oo qabtawaxa ugu weyn oo qabta wuxuu sameeyaa hiraalka, visionka, meesha ummadda u socoto u sameeya hiraalka. Marka si hoggaamiyuhu uu sameeyo hiraal ummadeed, hiraal qaran si u sameeyo, ummad hiraal u qalma si u sameeyo, waa inuu leeyahay aqoon, waynu leeyahay waayo aragnimo, waynu leeyahay qiyam, shuruudo badan aynu gadaal ka sheegi doono. Laakiin waxa ugu horreeya haddii aad weydiiso hoggaamiyuhu qabto, hoggaamiyuhu waa guluga waxba kataysoo haysta mujtamaca. Dadku jiheeyaa, waxba u sheegaa, wuu dhiirigeliyaa, wuxuu u sahamiyaa guri barwaaqo ah, wuxuu bedelaa xaaladay ku jiraan buu ka bedelaa xaalad fiican buu u bedelaa. Abaartu ka raraa, aaran buu raraa, cabsiduu ka raraa, amnibuu u raraa, faqrigu ka raraa iyo gaajada horumar buu u raraa. Marka howlaha hoggaamiyuhu waa badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan hoggaamiyaha laga rabo waa vision, waa meesha ummad u socoto, hiraalka meesha ummad u socoto. Si dabcan uu hoggaamiye u keeno wax u qalma hiraal ummadeed, hiraal qaran, waa inuu leeyahay aqoon, waa inu leeyahay waayo aragnimo, waa inu leeyahay qiyam, waa inu leeyahay qof arki kara oo durusi kara caalamku meesha u socdo, kasii horumari kara caalamka 20-30 sano, sii arki kara waxaysan ummaduhu arkin. Itakis waxyaabaha qaarkood 20-30 sano ay qaadataa strategically waddan in la develop gareeyo. Marka hoggaamiyuhu haduusan lahayn horizon fog uu wax ku arko, waxay dadka ku mashquulinaya wax bilaa micnaha ilaa ummaddu burbur ay ka bixi weydo. Marka hoggaamiyuhu hawsha ugu weyn aan ku celiyo mar labaade waa visionka, waa hiraalka ummaddu jihada u socoto iyo mustaqbalkeeda, waa ninka keenaya. Waayahay waxa gudbinta ama communication-ka waxa la yiraahdo iyo hoggaamiyaha waa maxay xiriir ka dhexeeya hawsha hoggaamiyaha? Marmarka qaarkood waxaa lagu soo koobaa laba. Waxaa la dhahaa hoggaamiyuhu wuxuu sameeyaa hiraalka, shaqadiisa 50% waa inuu sameeyaa hiraalka, 50% waa inuu hiraalkii gudbiyo oo dadkii ka dhaadhiciyo oo qalbigooda ku abuuro. Waxaa la yiraahdaa hiraal la xayaabo tiray oo dadka qalbigooda ku duxay oo dadku fahmeen ayaa keeni kara horumar iyo ummaddu inay isjeclaato isku dhegto. Marka hadduusan hoggaamiyaha marka noocee ah ayaa dadka la khidaabi kara oo wuxuu sheegi kara wax ka dhaadhacsiin kara. Hoggaamiyuhu soo dadka wax ugu sheego waa inuu yahay nin ummadda ka mid a, taariikhdeeda yaqaan, luqadeeda yaqaan, dhaqankeeda yaqaan, waxaa ka farxiya yaqaan, waxaa ka xanaajiya yaqaan,
baahidooda waa inuu yahay in yaqaan, markaasu dadka la hadli kara. Communicationka ama wada hadalku waa cilmi la barto. Qofku haduusan aqoon qofku la hadlayo iyo baahidiisa iyo duruuftiisa, waxba ma gudbin karo, waxba ma sheegi karo. Marka haddaan fariintiisu dadku uusan ku qancin karin, leadership kasta uu yahay ama hogaamiye kasta uu yahay, waa dhib la kulmaya, waxba tari maayo. Waayo hogaamiyaha shaqadiisu waa inuu sameeyo hiraalkii, visionkii umadu meesha u socotay, kadibna hiraalkii uu dadkii ka dhaadhiciyo. Hogaamiyuhu kasoo qaad, aynu hadda hogaaminta levelka ugu hoose aynu kasoo qaadano, jeneraal ama sarkaal ciidan wataa, wuxuu rabaa ciidanka inuu dagaal geliyo. Wuu ogyahay qaar inay dhimanayaan, qaar dhaawacmayaan. Haduusan marka uusan qancin karin, dabcan si hogaamiyuhu dadka hadalka ugu sheego waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya wax loo soo jiidasho, hogaamiyuhu inuu dadka soo jiito. Waxaa la yidhaahdaa sida xisaabta iyo sayniska ay u leeyihiin xeerar, sida xeerka ofisyada dadka ayaa hogaaminta waxay leedahay xeerar. Xeer waxaa jira la dhaho the law of connection, law of connection, xeerka isku xirka. Waxaa la dhahaa hogaamiyuhu intuusan dadka wax u dirsan ama wax ka dalban, waa inuu dego quluubtooda. Markuu hogaamiyuhu dadka dego quluubtooda uu soo jiito, isjeclaysiiyo, ay ku qancaan, ayuu wax u sheegi karaa. Hogaamiyaashu marar badan waxay ummadda usoo bandhigaan wax adag in la liqo. Dagaal buu gelinayaa, colaad buu abuuri karaa, horumar buu samaynayaa. Ummad dhan baa la rabaa in la yidhahda in la transformation, la bedelo la rabaa, baadiya laga rabo, magaalo loo raro, noloshooda dhan la bedelo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dhul beereed la sameeyo, kalluumaysta la sameeyo, magaalo. Marka si ummadda u qanciyo, waa inuu yahay in ummaddu ay dhegaysanayso oo soo jiidanayso. Waayahay waxaa jira hogaamiyaal wax gudbinta ku wanaagsan oo bulshada ama xagga abaabulka iyo bulshada Soomaalida dhexdeedana ka kacay marar xaalado kala duwan, bulshada aada u abaabulay, aakhirkiina abaabulkoodii iyo hadafkoodii fashal ku dambeeyey. Maxaa marka u sababa odhan kale ninkaasi dadka qalbigooda waa soo jiitay, wareerku wuxuu ka taagan yahay natiijadii uu rabay, fashal baa ku dhammaatay. Waxaa la yidhaahdaa sida aqalku, aqal Soomaali ibn Rabaadiin uu leeyahay tiir dhaxaad iyo udubo, ayaa hogaamintuna waxay leedahay tiir dhaxaad iyo udubo. Tiir dhaxaadku waa qiyamka, waa values, waa qiyamka, waa qiyamku, waa waxa qofka haga, waa waxa qofka celiya, waa waxa qofka kala garto, waxa xun iyo waxa fiican. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo hogaamiye laga rabo waa qiyam, values inuu leeyahay. Qiyamka aan sheegaya waa daacadnimo, waa ammaano, waa run, waa cadli, waa wax wanaagsan oo dhan. Waxaa fiiri, munaafiq hogaamiye ma noqdo, beenlow hogaamiye ma noqdo. Hogaamiyeyaasha qaarkood waxbay manipulate garayn karaan, dadkay been u sheegi karaan, labklakac beenay u sheegi karaan, laakiin hadhowto dadkii runtiibaa bay u tegayaan. Marar waa fashilka ugu badan oo hogaamiyeyaasha qaarkood dadka ku kiciyaan, laakiin hadhowta asalka dhulka ku dhuftaan waxa weeye waa hogaamiye aan ka run sheegayn wuxuu sheegayo, qiyamkiisuusan fiicnayn, waa hogaamiye aan aqoon lahayn, waa hogaamiye aan waayo aragnimo lahayn. Ogow, aqoonta iyo waayo aragnimada waa muhiim. Ninka hogaamiyaha noqonaya, hogaamintu wax sahlan maaha. Sida hadda dadka Soomaalida u fahmeen, ku qabso, ku qadimaysida, qofku intuu habeenkii seexdo uu ku riyoodo oo subaxdii dhaho madaxweynaha noqonaya, maaha. Hogaamintu wax culus, waa ammaano, waa mas-uuliyad weyaan, waa wax laga cararo, waa wax dad yari ka bixi karaan. Marka dadka yarka waa inuu leeyahay aqoon, waa inuu leeyahay waa aragnimo. Ragga qaarkiis waxaan u maleynaya inuu Xasan Cali Miira warqad Beber uu qoray 2000 inuu lahaa waxa loo baahan yahay minimum 20 years qofku inuu leeyahay waa aragnimo relevant ilaa wuxuu hogaaminayo. Ninku markuu 20 sano dowlad ku dhex jiro, axsaab kala duwan kasoo shaqeeyo, level kala duwan dowladda soo qabto, ayuu level madaxweyne iyo prime minister haweysan karaa. Jaamacad baan kasoo baxay, hogaamiye laguma noqdo. 5 sano hay-ad ka shaqeeyo, hogaamiye laguma noqdo. Hogaaminta waxay u baahan tahay waa aragnimo, waxay u baahan tahay aqoon, waa xirfad. Qofka hogaamiyaha waa inuu helo mentor, qof haga, la fariista, u horreeya mowduuc, wax u sheega, wax u saxa. Yani wadamadan galbeedkeenu aragnay ninka hogaamiyaha oo dhalinyarada ah waxay ku qaadataa 20 sano iyo 30 sano in lasoo saaro meeshaa soo gaaro. Misale waxaa ka dambaysa maskax iyo caqli ummad dhammaystiran baa ka dambaysa, gadaal ka taagan oo dhisaysa. Laakiin isaga leftigs in levelka lasoo gaarsiiyo ayaa waxay qaadatay 20 sano waayarino iyo aqoon ku filan lahayn, cid daba taagan oo ku filan ay hayi kartaan aan haysan, waa masiibo. Arrin xeer labaad oo xeerarka hogaaminta ah, waxaa jira xeer la dhaho the law of inner circle. Waxaa la yidhaahdaa qiimaha ama tayada hogaamiyuhu waxay ku xiran tahay tayada dadka ku hareereysan. Si kastoo hogaamiyuhu u fiican yahay, haddii dadka ku hareereysan aysan tayo lahayn, tayo ma yeelanayo. Haddii uu liito uu ceebo leeyahay oo laakiin dadka ku hareereysan ay fiican yihiin, dad fiican haddii ku hareereysan yihiin meel buu gaaraya. Waayo hogaamiyuhu waa qof waqtigiisu kooban yahay, macluumaad baa loo keenaya. Marka haddii dadka ku hareereysan aysan ahayn dad warkii soo filter garayn kara, soo shaandhayn kara, daraasada usoo qori kara, hagi kara, wuxuu sheegi karaa macluumaad uu go-aanku saxa ku gaaro, hogaamiyuhu go-aan saxa la rabaa inuu gaaro. Weydiiye, waxaad tiri hogaamiyuhu waqtigiisu waa kooban yahay, madaxda dunida saddexaad kuma jiraan baan u malaynaya kuwaas.
maba ku jiraan oo madaxa dunida saddexaad ma dhacaan ma dhibteen wax weeyaan asbaabta aynu faqriga iyo gaajada iyo colaada iyo masiibada uga bixweynayba waa taas waayo hoggaamiyaha pressure ma saarna ma raba inuu wax qabto hoggaamiyuhu hiraal vision markuu sameeyey markii anigu aan dhaho dhowr aan kula wadaago hal hiraal oo aad u jeclahay waxa weeye hiraalka malaysia bogoda vision 2020 dr ninkan oo wadnaga mahaatir maxamed markii uu qoray barnaamijkan wuxuu yiri waan la kulmay nasiib wanaag 2019 baan jabuuti kula kulmay wuxuu yiri maalintaas hor istaagay baarlamaanka hadalka waxaan ku bilaabay waxaan rajaynayaa waa visionkiisa waa hiraalkiisii dadka maleysiyaanka ahay maanta dhashay caruurta dhashay iyo caruurta dhalan doonta 10 sano u dambeeya inay noqdaan generationka u dambeeyey ee maleysiyaana ee ku kora maleysiya faqri ah markaasuu bilaabay qaabka uu maleysiya uga saari lahaa faqriga uga saari lahaa hoggaamiyuhu timetable baa haystaa deadline waqti baa haystaa khudbadii markuu xilka ka degayna caalamkuna waa laga daawanay exactly waayo achievement wixii uu sheegay oo dhan iyadoo waqtigii la gaarin 2020 laba gaarin wala 2020 laba gaarin almost wixii milestones ku sameeyay oo dhan baa 2000 intii badnayd 2000 bay hit gareeyay waa gaarin maxaa ka dhaxeeya oo hoggaamiyaha laga rabaa xiriir ka dhaxeeya waa maxay hoggaaminta xaaladda ama situationka arrinta iyo waqtiga arrinta laga hadlayo ay dhacayso hoggaaminta situationka ama xaaladda iyo timeka marka laga hadlayo nadariyaadka ama theoryoyinka hoggaaminta waagi hore waxaa la dhihi jiray hoggaamiyuhu wuxuu leeyahay waa loo dhasha marka waagaas waxaa la fiirin jiray muuqaalkiisa sida loo soo sinji sooco qof dheer ciyaartoy ah hadal orator ah hadalka ku fiican geesi ah wuxuu lahaa muuqaalal raadi waadama waxa la ogaaday hoggaaminta inaysan ahayn wax loo dhashay wax la barto qurux qarsoon inay tahay oo la barto kadib baa waxaa la sameeyey marka qaabkii loo soo saari lahaa hoggaamiye mar dambemisena waxaa la ogaaday tayada hoggaamiyuhu inaysan ku xirnayn hoggaamiyaha keliya ay ku xiran tahay dadka uu hoggaaminayo iyo xaaladda waxaa laga yaabaa hoggaamiye sax ah inuusan xaaladaha qaarkood ku fiicnayn waxaa dhici karta hoggaamiye sax ah iyo xaalad sax ah in dadka la hoggaamiyaha iyo waqtigii saxda ahaa in dadka la hoggaaminayo oo duruuftooda iyo xaaladooda ka duwan tahay ay keento inuu meel gaari waayo marka waa isku xiran yihiin muhiimadduna waxa weeye hoggaamiyuhu wuxuu rabaa inuu ummadda meel ka raro oo meel u raro abaar inuu ka raro oo aaran u raro colaad ka raro oo amni u raro marka si geediga u sameeyo waa inuu xaaladii yahay nin fahmi kara oo la jaanqaadi kara waa inuu yahay mujtamaci nin fahmi kara oo la jaanqaadi kara waa inuu yahay waqtigii qof fahmi kara oo la jaanqaadi kara haddii marka mid ka mida kuwaas uusan la qabsan karin ama uusan la jaanqaadi karin wixiisi waxay noqonayaa biyo cildhaanshi meel gaari maya waayahay hiraal ama vision goormuu wax isbedela keeni karaa hiraal kastaasi guul ma keeni karaa maya number one hiraal ummadeed waxaa samayn karaa qof le qiyam aqoon iyo waayo aragnimo hiraalku waxay qaadataa waqti in la sameeyo visionada hiraalka sharikaadka inta badan waxay qaadataa sannada in lasoo draft gareeyo oo la sameeyo hiraal ummadeedna kaba sii fogba marka hiraalku markuu yahay hiraal la xayaabo tiray leh muuqaallo gooni ah dadku fahmi karaan udgoon macaan quluubtooda ku duxi kara markaasuu micno sameeya hiraalku waa inuu yahay wax dadku ay fahmaan marka ummadda tirahda 20 sano kabacdi meeshaanaynu gaarayna xaaladaynu ku jirno maanta saana isu bedelaysaa hiraalku waa sawirkii mustaqbalka oo dadka la horkeenay waa anigoo ku horkeenay oo ku yidhaahda 20 sano kabacdii ama 30 sano kabacdi soomaaliya waxaan rabaa inay yeelato muuqaalkan kadibna aan kuu soo bandhigay qorshihii aan muuqaalkan ku hirgelin lahaa visionka kowa waxaa ku xiga kadibna blankii baa ku xiga marka haddii hiraalku qofka keenay soo bandhigay hadduu yahay qof aan qiyam lahayn dadku rumaysan mayaan nin tuuga hadduu dhaho ummadan ka saaraya corruptionka dadku ka hoos qaadi mayaan ogtahay nin aan cadaalad aqoon hadduu dhaho cadli baan keenayaa 20 sano kabacdi dadku ka hoos qaadi mayaan nin corruption oo qabiilaysta hadduu dhaho qabyaaladan la dagaalamaya oo waxaan keenayaa nidaam ku salaysan merit iyo waxa taqaanid dadku ka rumaysan mayaan marka waxaa si qofka hiraalkiisa loo rumaysto hoggaamiyaha ah waa inuu qiyam leeyahay waxaa kaloo muhiima inuu leeyahay aqoon iyo waa aragnimo fiiri kelmada trustworthy englishka trustworthy alamiin marka la fasirayo labaa loo qaybiyaa waxaa la dhaha waxay ka kooban tahay competency iyo character competency iyo character aqoon iyo dabeecad iyo dabeecad dhakhtarku aqoon kasta uu leeyahay hadduusan qiyam lahayn naftaada ku aamini maysa hadduusan qof ethic anshax sirriigasha hadduusan lahayn isku aamini maysa dhinaca kalena qof kasta oo wanaagsan hadduusan dhakhtar ahayn naftaada ku aamini maysa waynanabadu isla socdaan hoggaamiyaha marka waxaa muhiim ah inuu leeyahay capacity oo ninkii la dhihi karo alleleh ninkan hiraalka uu keenay hiraal ummadeed waaye waa aragnimadii iyo aqoonti waaye hadduusan lahayn aqoontii iyo waa aragnimadii hiraalkii dadku la qimayaan hadduusan lahayn qiyamkiina hiraalkii dadku la qimayaan marka hoggaamiyuhu uu sameeyo hiraal ummadeed waa inuu leeyahay qiyam waa inuu leeyahay aqoon
wuu leeyahay waa aragnimo haddii kale hiraalku sameeyey dadkii ka gabni maayo dadku been bay u qaadanayaan waaye markaynu islaamka eegno muxuu ka qabaa islaamka agtiisa hogaaminta waa mawduuc complexa waxaad arkaysaa qur-aanka iyo axaadiista iyo ragga hore aimadaha yacni aad bay uga hadleen waa arrin sahlan maaha islaamka waa mas-uuliyad waa ammaano marka islaamka proceesku ku yimaada hogaamiyuhu in a way xoogaa uu ka duwan yahay qaabka uu ku yimaado reer galbeedka yacni galbeedka hadda waxaa jirta cod iyo dimuqraadiyad baa jirta islaamka laakiin inta badan waxaa la sameeyaa dad la dhaho shuura oo ahlulxal walcaqdi ah dadka ummadaas ugu nadiifsan ugu khayrka badan ugu sharafta badan dadkaasaa soo saaradabcan waa dad mujtamac oo dhame haddii qof kastoo kamida loo sheego uu dhahayo yes maxamed qof kamidan mujtamacvootkio si dadbana oo votki oo si dadbanoo wanaagiisa lagu galbeedka waxaa suurta qof xun inuu cod helo marakan waa dadkii wanaagii kuwa dhaqanay wanaagooda marka dhowrka wuxuu xadiday islaamku kaka duwanya kuwa kale waxaa kamid a number one qofka hogaamiyaha islaamka wuxuu leeyahay anshax iyo ethic xadidaya number one marka laga hadlayo waxqabadka maxaa lagu qiimayaa waxqabadka hogaamiyaha islaamka waxaa kow laga dhigaa hirgelinta shareecada islaamka oo shardiga kuwaada laga rabay hogaamiyaha islaamka oo kasoo baxay jaanibka islaamka waa inuu hirgeliyo shareecada ilahay hadduusan hirgelin shareecada ilaahay hogaamiye islaamiya lama dhihi karo marka islaamku qawaacid iyo shuruudo ka duwan kuwan gaaladaba u dejiyey laakiin kuwan gaalada laftigooda qaybo badan oo kamid ah ma khilaafayaan kamana hor imaanayaan islaamka qur-aanka hadaad aragtid waxaad ku arkaysaa aayado badan iyo qisas badan oo ka hadlaya hogaamin oo ummadeennu hadday fahmi lahaayeen ay ku cumri qaad tusaale ahaan waxaa arkaysaa quraanjada suuratu naml ilaahay markuu ka hadlaya quraanjada nabiyullaahi suleymaan iyo ciidankii soo guuraya ayaa quraanjada boqorkeedii wuxuu arkayaa ciidankii nabiyullaahi suleymaan markaasuu la hadlayaa quraanjadiisii yaa ayuha naml udkhuluu masaakinakum laa yaxtibanakum suleymaana wa junuuduh yacni quraanja wuxuu leeyahay gala godadkiina nabi suleymaan iyo ciidankiisu iyo sanda burburina culimmadu markay fasirayaan waxay dhahaan namladaasi boqorkaasi wuxuu ahaa hogaamiye aqoon buu lahaa seebu ku ogaada haddii kale nabiyullahi suleymaan iyo magnitudeka awoodda ciidankiisa hadduusan aqoonu lahayn system baa jiray wuxuu ahaa hogaamiye alertia difon dadkiisa u degaya maaha hogaamiye qol ku xiran oo hurda hogaamiye difon ummadiisa u naxaya u digaya ka horeeya u sahminaya buu ahaa ummadiisa la hadlaya oo xataa waad ujeedaa qiimeynta uu sameeyey baaxaddeeda uu ogaa magnitudeka yani baaxadda uu leeyahay ciidanka nabiyullaahi suleymaan iyo dhibta u geysan kara quraanjada hadduusan aqoon lahayn ama uusan ahayn hogaamiye difoon quraanjada uma degan marka waxaa laga garanayaa hogaamiyuhu inuu noqdo qof aqoon leh system le war u soo ururiya qof digtoon difoon ummadiisa u degaya hariyo habeen ka naxaya laakiin hadduu noqdo qof hurda qol ku xiran diirar waaweyn oo tobani ku hareeraysan yihiin hadda warba muxuu kusoo koray marka qur-aanka waxaad ka buuxaa qisas badan oo aada la yaabis ayaa ka buuxa sunnahadana saasoo kale waana mawduuc hogaaminta aimadii horena aad bay xogo qoreen oo rag badana waxaa arkaysaa aimadii horeah oo kutub dhan ee ka alifay culimmadan dambe oo mucaasiriintan aad bay xogo qoraan dhaqanka soomaalidu muxuu ka qabaa hogaaminta falilahi alxamdu waa meelaha aynuba ilaahay oo ina kaga dhigay ummadda yacni mucjisada ina kaga dhigay oo falilahi alxamdu waxaa arkaysaa markaad u fiirsid dhaqankii hore soomaalida soomaalidu waxay soo saari jirtay hogaamiyaal qaab dhaqanka soomaalida ayaa wuxuu qaab dhaqan u salaysan hogaamin qofku markuu yaryahay qaabka loo tarbiyeeyo wiilku iyo marba sida mas-uuliyaddiisa da-diisu isula koraan ayuu marka dambe wuxuu ku gaaraa inuu noqdo hogaamiye qabiil ama hogaamiye qoys inuu noqdo ku gaaraa marka uu noqonayo hogaamiyaha reerka ama jilibka ama jifada ama qabiilka wuxuu leeyahay mumayizaadka wixii looga baahnaa hogaamiye o dhan buu leeyahay waa goob ka hadal bay-adda wuu yaqaanaa dadka wuu yaqaanaa cimiladuu yaqaanaa dadku la khadaabi karaa ummadiisa u sahmin karaa marka ummadii hore soomaaliyeed waana asbaabta keentay falilahi alxamdu soomaalidu in cimri dheer ay hesho oo waagii hore oo dhan yacni fiiri burburka soomaaliya wuxuu yimi markii ay burburtay dhaqankii iyo taariikhdii iyo xadaaradii soomaalidu markay burburtay ayuu yimi burburka soomalida markaasoo bilaabmay waxaa la rabay culturekeenii inaynu casriyeyno si uu la qabsan karo magaalada qaabkay dadkeenu u noolaa wuxuu ahaa qaab dhammaystiran ayuu ah marka dhaqankii hore soomaalidu falilahi alxamdu waxaad arkaysaa maamahayaha soomaalida markay leeyihiin hogaamiye waxaa noqon karaa shuruudaha odayaasha ku xiri jireen maxay dhihi jireen hogaamiyaha waxaa ka reeban saddex bay dhihi jireen hadal guracan gacan laaban gar eexo hogaamiyuhu maahan hadal xun maahan hadal guracan lagama aqoon gar eexo lagama aqoon hogaamiyuhu caadil buu ahaa ninka rebaha exactly caadil buu ahaa ma uusan lahayn gar eexo gacan laaban in wuxuu ahaa deeqsiya waxbixiya marka soomaalidii hore maahmaayaheeda waxay ka buuxaaqiimeynta markuu gaaro expectation level baa laga filaya markuu labaatan gaaro meel baa laga filanaya marba marka da-diisu sii weynaato
aqligiisa iyo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo xikmadiisa waa sii weynaanaysa. Waa tahay Soomaaliya waa waxbaa ka burburay, waxa ka burburay maxaad ku qiyaasi kara, ma hogaan, ma qiyam, ma bulsho, ma maxaad oran lahay waxa Soomaaliya ka burburay oo 20 sano ay laadahay oo waxa ka soo baxay ay tahay isuma qabto loo qabo. Ummadda marka hogaanku ka xumaado waxa ku bilaabma burbur, jaha khaldan bay qaadaa. Inay jihada kasoo leexato waxay qaadataa waqti fiiri. Masiibo ummad ku dhaca oo ka xun hogaan xun inuu ummadda gacanta u galo ma jirto. Ummaddu waa kasoo kabtaan abaaraha, colaadaha, tsunamida, dhulgariirada, fulkaanooyinka, masiibooyinka dabiiciga ah oo dhan ummadku waa kasoo kabtaan. Laakiin hogaan ka xun waxay qaadataa waqti ummaddu inay kasoo gato. Waayo hogaan ka xumi wuxuu burburiyaa, wuxuu qurbaa unugyada ummaddu ka samaysantahay. Gulugii xabagtii ummadda soo haysa ayuu fujiyaa, ayuu meesha ka saaraa. Marka Soomaaliya masiibada ku dhacday oo dhan waa masiibo hogaan xun. Haddaad aragtid in dadka qiyamkooda hoos u dhacay hogaan xun baa keenay. Hogaanku ogow arrintan ayaa arrinta muhiimka. Hogaanku waa muraayada dadka, waa role model, waa tusaale lagu daydo, waa haldoor. Haddii marka hogaamiyuhu xumaado waxaa bilaabmaya dhaqan xun. Hogaamiyuhu hadduu tug noqdo dhaqan tugnimo bilaabmaya. Hogaamiyuhu hadduu noqdo qof faajir oo macaasidaan ka xushoon waxaa bilaabmaya dhaqan faajir oo macaasidaan laga xushoonay. Hogaamiyuhu hadduu khaa'in noqdo aan caadil aqoon waxaa bilaabmaya dhaqan. Marka amaam allahina mas-uuliyadda dadkaas qayb buu ku yeelanaya. Waayo xadiidka rasuulku waxaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhu wa ajru man camala biha. Qofkii wax wanaagsan jiheeya ajarkiisana wuu leeyahay dadka ku camal falan ajarka xoogay. Qofkii waxuu jeedana waa saasoo kale. Marka burburka aynu maanta u jeedno oo ah qiyamkii oo lumay ee baaba'aan dagaalkan istaagi waaye wuxoo dhan waa waxaynu ka dhaxalnay hogaan xun. Marka sida kaliyaynu ku reverse garayn karno dib ugu celin karno waa inagoo dadkeena barna hogaanka wanaagsan iyo muuqaalkiisa, inagoo dadkeena barna si markaa dadka ay ugu fududaato inay kala sooci karaan hogaanka xun iyo hogaanka fiican, hogaamiyaha dhabta iyo hogaamiye isu ekaysiya, ninka jaakada hogaamiyaha qaata. Sariig baa loo baahay, etik sariigta xunumale inay tahay etik, etik inay tahay xunumale baa loo baahay, xumaha iyo samaha loo kala. Laakiin hogaamiyaha burburka haddaynu jeedno dhan waa burbur uu horseeday hogaamiye xun. Dadka Soomaalidu waa dad falilaahi alxamd ummad wanaagsan oo sharaf la weeyaan, wanaagsan weeyaan. Laakiin hogaan xun bilaa ilaahay gacanta u geliyay. Yamyam ayaa gabay u tiriyay waxa ku jiray oo buugaaga aan ku arkay. Maxaad noogu dhalateen kuwii hore ma dhaantaane? Waxaad arkaysaa arrintaa waxaan ku keenay, waxaad arkaysaa hogaamiye, yacni mar walba waxaynu wax ka sheegnaa oo maagnaa midba midka kasii horreeyey baynu dhaarnay. Kan waxaa ka horreeyey baan u malaynayaa ninkii ahaa isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay. Marka waxaad arkaysaa Barkhad Cas wuxuu haystay markaa dowladda shibilka ahayd buu haystay, oo wuxuu lahaa yacni maba dhaantaan gaalkii Ingiriiska ahaa isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay dusha midabka Soomaaliya dugulka moodaaye misna laguma dirsa. Yacni wuxuu cambaariinaya, wuxuu lahaa dowladda shibilkeed waxba ma dhaantaan kuwii gaalada ahayd. Yamyamna wuxuu leeyahay kacaanka ayuu haystaa, wuxuu leeyahay maxaad noogu dhalateen kuwii hore, ilaan waayo kacaanku wuxuu sheegay in ummadda u rayo barwaaqo iyo horumar iyo amni, wixii la sugayay waa la waayay. Markaasay dadku waxay noqotay in la dhaho gadaalna waxaad ka arkaysaa Abshir Bacadle oo isaga laftigiisu markii burburkii uu arkay duqi doona ducana ugu dara waadna dibateena uu leeyahay isna uu qaylinayo rajiimkii hore. Marka waxaad arkaysaan waana sulanka Ilaahay midba ummad yacni waqtiga ka dambeeya waa ka dhib badan yahay. Anyway, waa ka dhib badan yahay. Taasaa keenaysa dadku inay u qayliyaan oo ay door bidaan marar badan kii hore. Laakiin marar badan waxaa dhici karta fiiri waa meelaha Soomaalida ka khaldantay. Mastarada wax lagu cabiro maaha qof, qiyamku waa qiyam. Laba nimo siyaasiyiin oo dowladdii kacaanka ka mid ah oo ninan ahaa dhalinyaradii kacaanka siyaasadda kusoo galay, ninna ahaa raggii dowladdii baarlamaanka 69 ku jiray laakiin kacaankana siyaasadda u suurto gashay inuu qabto ayaa kaftaray baa leeyahay. Marka mid baa wuxuu yidhi kii dhalinyaradii kacaanka ku barbaaray wuxuu yidhi musuqmaasuqi baad ka harta. Isna wuxuu yidhi musuqmaasuqi wuxuu dhalay kacaanka, kacaanku wuxuu dhalay suguna. Exactly. Waa tahay. Exactly. Hogaamiyaashii guuleystay ee dunida maxaa u suurageliyay inay guul gaaraan? Bacdallaahi waxaa u suurageliyay inay guul gaaraan waa hiraalka vishinka. Hiraalku waxaa la dhahaa waa bidaan, waa qorax, waa xidigta la higsanayo. Hogaamiyuhu hadduu sameeyo xidigta loo socdo, ummadda hadduu tilmaamo, inta kale waxay noqonaysaa oo fududahay. Laakiin hogaamiyuhu inuu helo xidigtii waxyaaba badan baa loo baahay ummad dabcan. Yacni hadda Soomaaliya kale markaynu ka hadalno si loo gaaro xidigta waxay u baahan tahay in mujtamaca dhan la bedelo, waxbarashadii, caafimaadkii, infrastructure. Marka kuwa haddii la sameyn waayo, si kastoo xidigtu qurux badan tahay, dadku meel gaari mayaan, horumar gaari mayaan. Marka hogaamiyuhu hadda aragtid meel gaaray,
waxa khasaba number 1 qualities kiisa khasaba muhiim inuu yahay qiyam leh aqoon leh oo aragnimo leh waxa number 2 inuu sameeyo hiraal vision meel ummadu higsan karto inuu sameeyo ayaa muhiim ah waxa kale oo muhiim ah cadliga oo kale yaani waxyaabo waxa jira salaam waxaan ku soo qaadanaya aad u fudud Ali ibn Abi Talib ayaa la dhahaa wuxuu ahaa khilaafadii afraad time dheer ayaa umuwiyintii ra kale ummada xukumeen ila Umar ibn Abdul Aziz oo soo baxay oo khalifa Umar ibn Abdul Aziz markaa waxa loo bixiyay khalifatu al-khamis khalifadii shanaad laakiin Ali ibn Abi Talib iyo Umar ibn Abdul Aziz fitra dheer baa u dhaxaysay fitrada hoggaamiyaal baa joogay maxaa ka yiri markaa Umar ibn Abdul Aziz inuu hal mar noqdo hoggaamiye wanaagsan oo Ali ibn Abi Talib isaga inta u dhaxayso dhan meesha laga saaro waxa keenaya isaga ayaa wuxuu ahaa cadli adduunka ku dul soconaya isaga wuxuu ahaa number 1 hoggaamiye qiyam leh sharaf leh aqoon leh waa aragnimo leh number 2 wuxuu kaloo ku fiicnaa wixii uu ka sheegay ummada uu sheegay uu ka run sheegay wuxuu ahaa in ummada u naxaya waxa uu sheegay isay ka muuqati marka hoggaamiye hadda arti meel gaaray qayb isay ku xiran tahay qaybna waxay ku xiran tahay hiraalkiisa qayb waxay ku xiran tahay dadku isku hareereeyo qayb waxay ku xiran tahay suu ummada ula shaqeeyo ummada ula noolaado wuxuu soo bandhigo ay ku xiran tahay waa tahay fahamka xirfada iyo isku kalsoonida door intee lag bay ku leedahay guusha hoggaamiyaha door weyn bay ku leedahay waayo hoggaamiyuhu wuxuu ummad hoggaamin karaa markuu xirfad leeyahay skill markuu leeyahay dabcan ma imaanayso isku kalsooni ilaa hoggaamiyuhu xirfadii hoggaaminta leeyahay hadduusan hoggaamiyuhu lahayn xirfadii hoggaaminta wuxuu noqonayaa hoggaamiye xun wuxuu noqonayaa hoggaamiye in la ammaano raadiyo durbaanka loo tumo gabayo beena loo tiriyo marka haddaba aragtid qof ammaan raadinaya iyo in durbaan beena loo tumo haddaad aragtid qof ku faana waxa dad kale ka xishoodaan isagu mooday inuu qurux iyo wanaag ka helayo wax dadka caadiga afreeshka caadiga ay ka xishoodaan waxaana keenaya waxa ku yar xirfadii waxa ku yar kalsoonidii marka nusqaantiisii ayuu xoraa inuu ku kabo xayaysiintan iyo waxaan beenta marka hoggaamiyuhu ilaa uu yeesho xirfadii hoggaaminta dhabta kalsooni ma yeelanayo marka hoggaamiyuhu noqdo hoggaamiye isku kalsoon maxaa ka dhalanaya waxa ka dhalan hoggaamiyuhu waa bilaada uu khaldami kara hadduu khaldamo dadku imaanaya wuxuu leeyahay waa khaldami raalli ahaad laakiin hoggaamiyuhu geesinimu yeelanaya oo qaladkiisa ku galay exactly geesinimu yeelanaya wuxuu ogyahay inuu yahay insaan nuqsaan la tashigana waa ogolaanaya la tashigu ogolaanaya wuxuu isku hareereynayaa dad aqoon leh fiiri waxaad arkaysaa hoggaamiyaasha badana aan isku kalsooneyn hoggaamiyaha isku kalsoon xirfadda aan lahayn wuxuu badana isku hareereeyaa dad isaga ka aqoon yar ka liita isaga uun caabudaya isku hareereeyaa hoggaamiyaha isku kalsoon wuxuu isku hareereeyaa dad isaga ka aqoon badan ka waa aragnimo badan hadhowta marka hoggaamiyuhu horumarku gaaray waa collective leadership baa ladhahaa waa hawsha iyo juhdigii dadkaas oo dhan midda kale suurtagal ma tahay markuu dadka aqoonta leh soo ururiyo in hoggaamiyaashii wanaagsanaa isaga bedelihana halka ka soo baxaan waxaaba la dhahaaba marka laga hadlayo hoggaamiyuhu wax iska soo baxa maaha it takes a leader hoggaamiye ayaa hoggaamiye soo saara it takes a leader to raise a leader hadda xisbi kasta oo yurweynu ka aragno wuxuu leeyahay wax loo succession planning generationkii bedeli lahaa berita hoggaanka maanta already la cayimay arbis bay ku jiraan marka ogowna waxaa la dhahaa hoggaamiyaha dhabtaahi waa hoggaamiyaha soo saara hoggaamiyeyaal hoggaamiyuhu continuity hadduu magaciisa inuu sii jiro waa inuu soo saaro qof isaga ka fiican hoggaamiyuhu maalinta uu ku guuleysto inuu soo saaro qof isaga ka fiican oo dadku ka jecel yihiin maalintaas ayuu shaqadiisii dhabtaahayd gutay inta ka horreysa shaqadiisii ma gudan waayahay dunida horumartay hoggaaminteedu waxay ku tartamaysaa isbeddel china waxay maanta rabtaa inay dhaqaale adduunyada hoggaamiso madaxweynihii hore dalka Mareykanka Bush markii 11 September dhacday ama annagana raaciyo ama waa naga soo horjeeda cilmiga iyo teknolojiyada meeshay maray adduunyada waa aragtaa Soomaalida haddaynu nahay innagu waxaaba yaraatay aan ku faani karo oo xagga hoggaaminta ah waa isleedahay Soomaalidu way leedahay ma jira ha iyo maya ogow hoggaamintu yani waxaynu nahay ummad shalay dhalatay malin ummad muddo dheer jirtay baa nahay xadaarad leh taariikh leh adduunka laga yaqaanay dhul xukuntay sumcad leenu nahay haddaynu aaminno waxaanu malaynaya inuu ahaa ilaahay u naxariista Khaalid Cali Guul ninkii buuggiisa ku qoray hirarkii taariikhda waxaynu gaarnay heer aynu ka shakino taariikhdeenni haddaynu dib ugu laabanno taariikhdeenni waxa inoo soo baxaya hoggaamiyeyaal wada qoraxdaas oo kale waa inoo soo baxaya haddaynu marka aynu darisno mumayizaadkooda haddaynu maanta aan u baahno caalim waxaynu helaynaa mid Soomaaliya haddaynu helno hoggaamiye dagaal yacni nin oo ah mujaahid axmed gurey iyo sayid maxamed cabdullah xasan rag labadeenu helayna haddaynu helno hoggaamiye siyaasi rag baynu helayna haddaynu helno hoggaamiye dhaqaale iyo ganacsi mid baynu helayna marka waxaynu u baahanay inaynu taariikhdeena darisno asal fiican baynu leenahay gaab waxaynu soo dhex galay gaab baynu soo dhex galay time baynu soo dhex galay aynu cid lahayn waxaynu leenahay oo kale dhaqankeena iyo taariikhdeena iyo sumcadeena iyo diinteena waxaasoo dhan baa waxay keenaya inay fudud tahay in soomaaliya si yar lagu bedelo
oo laga horro abaarta oo loo horro barwaaqo looga horro cabsidaan iyo colaadan loogu horro amni marka in a way hadda hogaamiye ma muuqdo laakiin misana waxyaabihii keeni lahaa in hogaamiye fiican kasoo dhexbaxo ummadan oo dhan ayaa muuqda waxaynu nahay dad caqiidadooda fiican tahay taariikh hore leh dhaqan fiican leh ay fudud tahay inay kasoo dhexbaxaan dad wanaagsan marka wixii muujinaya inaynu meel gaarno oo dhammi waa muuqdaan laakiin hadda ma muuqdo hogaamiyihi su-aasha igu dambaysa hogaamintu khilaafaadka xalintiisa doorkee ku leedahay haddii iyaaba xaliya khilaafaadba khilaafaad oo dhanba waxaa xaliya hogaamiye hogaamiye qiyam leh hogaamiye aqoon leh hogaamiye waayo aragnimo leh khilaafaad noloshu ka mid ah intaa wuu imaanaya khilaafaadku intaa wuu imaanaya laakiin marka la helo hogaamiye saxda ahaa hogaamiyaha saxda ahay wax walba wuxuu dhigayaa meeshay saxda ahayd ayuu dhigayaa ummaddii cadligiisa ay ku kalsoon tahay marka kartiisii iyo wuxuu xaliya way ku qancayaan wixii markuu xalinayo waddadii saxda ahayd loo mari jiray ayuu u maraya marka hogaamiyaha saxda ah ayaaba xalin kara khilaafka waa tahay nin xil qaadi eed qaad baa la yidhi kaasi wuxuu ahaa siciid cali shire oo barnaamijkeena maanta marti nagu ahaa foolka fool inta ayuuna ku dhanyahay toddobaadkan sida iyo nabadgelyo